kusoo dhawaada barnaamijkii dood wadaag iyo wadatashi oromada iyo soomaalida oo aad ka baratay oo aad ka daawanayseen Oromia Media Network maalinta arbicada xilligan oo kale. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeynaynaa oo aan diiradda ku saaraynaa oo inta badan aan isdul taagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee xiisadda badan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xaaladda guud ee dalka halka ay marayso. Barnaamijkeena maantana waxaa igala qayb galaya laba qof. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijka iyo sidaad nooga aqbasheen. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay Oromia Media Network idinka iyo daawadayaashiidaba. Kusoo dhawaada Horseed Sheekh Horseed. Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay Sheekh Naasir. Nairobi, kusoo dhawow. Ali, may maqashaa? Nairobi, may maqashaa? Ali? Murukiyo ayil ogada tale Ola madano nogot iyo afke Ala lasko ka izgari Ami badan tigro wa ahe Uekane farhiyo ogolo Mudo que yo a él, o de la calle, en la madre
مرضي يا أهل أغاني